magaalada Jigjiga waxaa maanta laga daafray tartanka ciyaaraha kubadda laliska ee deegaanka Soomaalida oo ay ku loolamayaan gobollada iyo ismaamullada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana faray wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Cumar Siyaad Axmed, waxa uuna sheegay inay ciyaartani qayb ka tahay tartanka ciyaaraha sideedaad ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay martigelisay magaalada Jigjiga. Waxaana ka mid ah hadalladiisii: waxaa ii sharafa maanta inaan furo kubadda laliska oo ah waxa weeyaan qayb ka ah tartanka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ee guud ahaan deegaanka ka socday maalmahanba. Tartanka qaybaha waxa weeyaan ciyaaraha ee lagu ciyaarayo qayb ka mid ah ayay kubadda laliska ahayd. Kubadda lalisku waxa weeyaan waa markii lixaad xagga tartanka kubadda cagta uu ka yahay markii sideedaad ee la qabanayo. Labadii tartan ee ugu horreeyay maadaama uun tartanka kubadda lalisku qayb aynan ka ahayn, tan waxay noqonaysaa waa tii lixaad. Guud ahaan kooxaha ka qaybgalaya markaynu fiirino dhammaantood ma soo wada diyaargaroobin, laakiin 10 kooxood ayaa ka qaybgalaya tartanka kubadda laliska. Kubadda lalisku caadiyanna markaad eegto dhalinyarada waxa weeyaan maaragtay gaar ahaan qowmiyadda Soomaalidu way ku yar tahay ciyaaritaankooda. Marka hadda waxaan ku tala jirnaa sidoo inta badan iiga muuqataba inaanu dhalinyar badan oo deegaanka u dhalatay oo nooc kasta ciyaaraha ka mid ah ciyaartaan soo saarno, si marka taan soo saarno noocyada ciyaaraha sida gaarka in loo dhiirigeliyo u baahan. Waa ciyaar sideeda kale markaan eegnana aada u fudud qaabka loo ciyaaro. Soomaaliduna ilaahay qaabka uu abuuray ay waxa weeyaan ku habboon yihiin inay ciyaaraan. Marka maanta waxa weeyaan waxa si toosa u furnay tartanka ciyaaraha sideedaad, ciyaartii ciyaarihii ka midka ah ee kubadda laliska ah oo markii lixaad iyadu noqonaysa. Sida idin muuqatana hadda labadii kooxood ee ugu horreeya hadda bilaabmi doona. Waxaa isna goobta ka hadlay Amiin Cabdiraxmaan oo ah madaxa xiriirka ciyaaraha kubadda laliska. Tartankan wuxuu ka mid yahay tartanka hadda ka socda heer deegaan ee gobollada oo dhan ay ka soo qayb galeen iyo lix ismaamul magaalo. Tartankan wuxuu tartankii hore kaga duwan yahay, kuwii hore gobolladii hore kama soo qayb galin, hadda laakiin 10 baa ka soo qayb galay. 10 kooxood baa ka soo qayb galay. 10 kooxood ka soo qayb galay waxay dhiirigelin yihiin maad aragtay in dhalinyarada Soomaalidu ay maad aragtay hadda ay joogaan oo si fiican u qayb qaadanayaan. 10 kooxood ka soo qayb waa maamulka magaalada Jigjiga, gobolka Doolo, maamulka magaalada Qabri Bayax, maamulka magaalada Qabri Dahar, gobolka City, gobolka Daawe, gobolka Liibaan, gobolka Faafan, gobolka Qoraxay, gobolka Erar, intaas hadda ka soo qayb galay. Runtiina saaka waxaa wada ciyaaray maamulka magaalada Jigjiga iyo Doolo. Doolo oo iman weyde oo foofeesiinay oo isaga ku badisay maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan u rajeynayaa marley tartanada kale ee ku xigi doonana inta kasii ballaaran doonaan. Waa markii iigu horreysay ay isku yimaadeen waxaa Soomaada ratay ciyaartooya. Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dhiirigelinayaa Soomaalida deegaanada kale ka jooga inay iyaguna ay qaabkan u sameeyaan. Insha Allah waxaan islaanay inaan gobollada xitaa u dhaadhicinaa rajadeedu tahay. Saas bay ahaa. Wuxuuna soconayaa tartanku muddo 13 cisho hadii Ilaahay raali ka noqdo. Inkastoo finalka dib loo dhigay laakiin 13 cisho markaa isku geeyo 20 cisho noqonaya in madartu socdo. Tartamadan oo isugu jira kubadda cagta, laliska, orodka iyo kuwa fudud waxa ay qayb ka yihiin koobka sideedaad ee deegaanka oo ay ku loolamayaan 12 gobol iyo 6 ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida. Maxamed Cali Sam, News TV, Jigjiga.
حسن كحيي سوم نيوز تي في مقدشو.